بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن هانتي بداوض يا الميكوس توضافها عالم كنقضى ونسان كسو دوادا وروحي دلك قديسي عالم كنتي سكرينو قسو قاري وركان وحيد لسو عسين دونا أنيقو حمسة شام حسينة قضو بضو قحي صاحب دل ورركي قداوض يا الوحا كميدا. حكومة سومالان وشعيسي إنه بحين دونتو أول علين أمبو مقدو deegaan ka dagoble ee ka tirsan degmada Ceelafween. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland oo qaabishay xilliban ka socda baarlamaanka Yurub. Garabka toosinta xisbiga wadani oo lagu soo dhaweeyay magaalooyinka Barbara iyo Burco. Star TV oo warbixintii ka diyaariyay deegaan ka tirsan gobolka Saraar oo abaaro xoogan saameeyeen. Magaalada Gaalkacyo oo maanta lagu soo waramayo inay xaaladeedu degan tahay kadib markii dagaalo xoogan ka dhaceen shalayto. Daawadayaal waxay ahaayeen kuwaasi qodobadii wararka ugu toorkoroona balse intaanin u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.